ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa isu diyaarinaya hawlgallada adag iyo ka hortagida hal khal kasta oo ku iman kara nabadgelyada iyadoo taliya daba galeen oo habeenimadii xalay ahaa shaac ka qaaday inay awoodooda muujin doonaan oo talaabo ka qaadi doonaan jabhada buurta gacan libaax gashay oo khasaare soo gaarsiisay ciidamada RRU-da maalinimadii shalay ciidankan oo gudoodsan ayaa xilli kasta talaabo qaadi kara hase yeeshee waxa jira ergooyin madax dhaqameed ah oo isdaba jooga kuwaasi oo la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka booliska hadal isdaba jooga ayaa ka imanaya dhinaca mucaaradka Soomaaliland kuwaasi oo iska fogeynaya inay lug ku leeyihiin jabhada buurta gacan libaax labada hoggaamiye ee Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana iska daba hadlay. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa uu shaac ka qaaday inay caddayn u hayaan inuu ka dambeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne iyo aasaasaha xisbiga Wadani dableyda gashay buurta gacan libaax. Madax dhaqameedka deegaamada mucaaradka iyo muxaafidka oo iskaashanaya ayaa iyaguna waxa ay ku dadaalayaan inay xaaladda dejiyaan ciidanka booliska Soomaaliland aan wax talaabo qaadin. Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii ay jabhada buurta gacan libaax khasaare u geysatay ciidanka RRU-da. Intaasi kadibna waxa amar la siiyay dhammaan ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi uu heegan la geliyay. Waxana ay u diyaarsan yihiin inay saacad kasta fuliyaan hawlgallo adag oo ka dhan ah dableyda buurta gacan libaax gashay. Taliya dabagale iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo habeenimadii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen. Inay laaleen turaalihii iyo sida oo kale dhowritaankii inamada buurta gacan libaax ku sugan maadaama oo ay tallaabooyin isdaba jooga oo khalkhal gelinaya nabadgelyada sida oo kalena ciidanka booliska ka dhan ah qaadaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Kahin ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu jabhadaasi ka dambeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo gurigiisa ka abaabulayay hogaamiyahan xisbiga Wadani oo muddooyinkii ugu dambeysay aamusnaa aanna ka hadlin go'aanka guddida doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagnaa ayaa gooray xeer iyo fandaal kala dhaceen oo khasaare xoogan soo gaadhay ciidanka RRU-da waxa uu ka hadlay magaalada Buurame waxana uu sheegay inaanu diyaar u ahayn kursiga inuu ku fuulo qalalaase iyo sida oo kale nabadgelyo darro hase yeeshee shacabka ayaa hadalkiisa si weyn u saluugsanaa maadaama oo eedeymo culus ay dul hoganayeen maadaama uu deegaan hoosaadkiisu tallaabooyinkan khalkhalka gelinaya nabadgelyada ay qaadayaan uuna ka aamusnaa isagoo og sida ay wax u socdaan maalintii shalay marka laga reebo oo uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee Soomaaliland Dr. Raysu Adaadan oo iyaduna ka hadashay ciidanka RRU-da khasaaraha soo gaaray iyo jabhada buurta gacan libaax gashay ayaa waxa ay sheegtay wax loo dul qaadan karo inaanay ahayn dableydaasi tallaabooyinka ay qaadayaan waawan ayay wadaan madax dhaqameedka labada deegaanka soo jeeda kuwaasi oo si isdaba jooga ula kulmaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiraan heshiisyo iyo qodobo la isla gaaray oo kala xakameynaya ciidanka booliska iyo dableyda ku sugan buurta gacan libaax wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.